gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ay wadani cabdi raxmaan maxamed cabdillaahi cirro ayaa maanta booqday meheradaha laga shaahay ee ku yaalla magaalada hargeysa, gaar ahaan degmada axmed dhagax, isagoona gudoomiyuhu xog waraystay xaaladda bulshadaasi ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani. Booqashada gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani, iyadoona ujeeddada booqashadaasi ay ahayd u xogogaal noqoshada xaaladda bulshada, iyadoona bulshada uu gudoomiyuhu la kulmayay ay sheegeen in caqabadda waqti xaadirkan haysata ay tahay hoos u dhaca ku yimid qiimaha doolarka, iyadoona ay qiimihii maciishadu weli halkeedii taagan tahay. Inkastoo maanta aad na soo booqatay, aad baan araggaaga ugu xiisa qabnay. Wadanka aad mustaqbal baad ka sugaysaa, dadkuna way ku eeganayaan. Waabana waxaa la yidhaahdaa maalinba awr baa dhaamiya. Dadku waxay u taagan yihiin kaan la aragiyey, kanna aan la eegno. Inshaaradu sidaan filayo way ku haysaa, inshaaradu sidaan filayo way ku haysaa. Saddexdii laga caban jiray dadku way hayaan maanta, abaaraa jira, cabsina waynu arkaynaa, dabaylaha lulmaya, sixi barar baa jira. Miskiin shaqaalaha baana hawo dhowr boqol qaato oo inti nus baa go'ay. Koobka shaaha hadday ku tahay hoos umuu degin, bas la raacana ku daro. Waxaan filayaa ninkii sakaaradu dheeftay wuxuu yidhi todobaba, waxaan ku leeyahay kolle horseed baa tahaye, horseed khayr qaba allaha kaa dhigo. Warina adeero daacad baa la isku jecel yahay. Madaxweynihii qarankaanna waa inaan ku doorano, waanu ku dala jirnaa oo waa naga dhab awallah, waanu ku talagalayna xagga ilaahay ka noqoto mooyaane. Waa kow madaxweynaha haystaa, dee waqtigiisa kuma haysana, ha dhammaysto, ka dambe waanu ku talagalayna. Ummadda oo dhaniya baa u badan tahay. Weliba raggii aad ugu ololeeyay mikrofoonka la ordayay ayaan ka mid ahaa muuse bixi, laakiinse farteedii waanu eeday. Sidaanu ka doonaynayna muu noqon mujaahidiintii ugu ololeysanayna wax alla wax u qabta anu gobolka u daa ka soo jeeda ma jirto, dalkiina wax alla wax u qabta ma jirto. Wuxuu madihii sokeeyaha iyo dadkii walaalaha unbu iskoorkeenaya wadanka sixir barar dhibaato. Mujaahidiintii wax naafaa iyo wax cagaar laga qaba ba gidaaradii bay soo jiifaan. Waanu ku ololeysanayay gobolka hawd boqol ballan buu qaaday, wax alla wax u qabtana ma jirto. Waanu ku taageersannahay gudoomiye maanta, tii hore waa ha dhammaysta nasiibkiisa intay gaadhsiiso. Gaadhsiima maysamala dalka waxaanana gaadhsiima ma malaynahay. Kala madaxweynaha mustaqbalka waa tahay, cid kugu haysataana ma jirto. Insha allah shacabka Soomaaliya oo dhan baa kuu heelan. Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay saraakiishii booqashada ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro, waxaana ay sheegeen. Cabdiraxmaan ayaa saaka axmed dhagax xaafadda noogu soo booqday, makhaayaduhu marayaa, dadkiisii buu la fadhiyaa. Waxaan leenay soo dhowo, waan leenay madaxweyne ama gudoomiye waa dadkaagii, ahlan wasahlan baan leenahay. Tadambaba haddii ti horele naga helay, tadambaba insha allah billaahi kariim, haddii ninkay nafsi gaarsow taa dambe ayaynu leegana. Deemanka dadkii baryo wakaa biciidadiina wakaa dab qabadsiiyey. Marka waxaan leenahay in tadambaba kuwii hore fartooda qaniinayeyna wayna la fadhiyaa, furtoodii qaniinayeyna wayna la fadhiyeeno badani. Imika furtoodii ursa waynaku waanu dukanaynaa, iyakuna waa qaniinayaan. Faraqaasan leenah musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan axmed dhagax oo nagala shaahaynaya makhaaxiyaha sida caadiga lagu wada shaahayo, gudoomiyaha mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo saaga soo booqday degmadan axmed dhagax iyo agaarkeeda. Si weyn baan kusoo dhoweynayaa gudoomiye. ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro ayaa si ballaaran ugu mahadceliyey shacabka ku dhaqan degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa. degmada axmed dhagax hawl kale umaan iman inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo umaan u imi. waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad ka u dhi. xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv hargeysa.